hobalka caanka ah ee Cali Bashiir Cali Dhaanto ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaana halkaas ay kaga hortagay kooxaha hidaha iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida, fanaaniin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay oo dareenkoodana la wadaagay qaar ka mid ah hobalada fanka iyo suugaanta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: kadib markii cilad yar oo xagga garoonka sababa ka dhacday uu shalay toola u baaqday, isla shalay haddana dib loo saxay oo xukuumadda deegaanku ay dib u saxday, maanta ayaan halkan kusoo dhaweynayna. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Cali Bashiir, dalkaaga iyo deegaankaaga baa timid oo aad lagugu soo dhaweyn maayey. Maanta 10 subaxnimo aan joognaa garoonka Gadaal International Airport oo soo dhaweynta u diyaarnahay. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiintii deegaanka ugu sarreysay, qaybo ka mid ah kooxihii fanka, qaybaha kala gedisanaya bulshada, ururada dhalinyarada, baada saxaafadda oo isku duuban. Dhammaantayba waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka Saaka. Waxaan leenahay welcome Cali Dhaanto Jigjiga. Bulsho weyntii deegaanka oo dhan kuu soo baxday boqorkii dhaantada uu beledkaadii Jigjiga Barya Saba imow ayaa maanta la wada leeyahay. Saasaan kusoo dhaweynaynaa Cali, xusuus gaar u nooleeyahay. Insha allaahu maanta dee dhulkaa laga qaadayaa, waayo magaaladii Jigjiga oo dhan baa ilaa magaalada halkaasaa la isugu imaaday. Gabagabadiina waxaa qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si wada jira ula hadlay warbaahinta wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska mudane Salaad Dabar iyo hobalka Cali Bashiir Cali Dhaanto. Waxaan leenahay Cali, soo dhowow dhulkaaga oo nabada, oo aan cidna maanta ku jujuubaynin, cidna ku cadaadinaynin, cidna ku dhibaynin. Meeshaad doonta aad mari, waxaad doonta aad ku hadli, sidan u hadal aan lagu lahayn, sidan uma hadli kartid aan lagu lahayn, isla markaana aan ammaan lagu lahayn oon ammaan lagaa doonayn. Oo haddii aadan ammaanin ama aadan ii dhaantaynin ama aadan ii gabyin ama aadan ii qoslin, waan ku dili ayn ahayn. Free xorriyad iyo madax bannaani ku soo noqo. Dalkii wuu isbedelay, wax badan oo isbedelaad ugu imaan doonta halkan. Dadkii oo nin walba siduu doono hadleed ugu imaan doontaa, dadkii oo xor ah baad ugu imaan doontaa, dalkii oo horumar iyo wanaag weyn laga sameeyey baad ugu imaan doontaa, magaalada Jigjiga oo wada laami iyo wada layr aad ugu imaan doontaa, oo meelahaad ka timid oo kaleta Yurub iyo Scandinavianka oo kale aad ugu imaan doontaa. Waxay doonaana sheegaan bini aadanku waa madhame, wax badan baa la qabtay oo kaa dambeeyey, wax badan oo dhimanna way jiraan. Waan ka xunnahay in lagugu hakiyo garoonka. Waxay ahayd tallaabooyinkii dibindaabyada ahaa midii ugu dambeysay. Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay, intii hortaalay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska horqaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isweysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska horqaado, haddoo lagu yidhaahdo anigu meesha warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaas ahaa, cid gaar ah aan ku eedeynayo ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibka shalay dhacay ayagu mas'uul kama ahayn. Waana uga mahadcelinaya airborkan oo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horreeya inay soo waceen oo airborka dhexdiisii waxalaali waxay qaban kareen inay shalay ay isugu geeyeen culayskooda. Komishinkiina loo soo diray magaalada Saba waxa la yimid Daam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group